Israasaasayn dhaxmartay ciidamada booliska laascanood iyo ro kubaysan oo daacad u ah qaar ka tirsan ganacsatada qaadka ayaa waxay sababtay dhimashada hal qof, mid kalena waa uu ku dhaawacmay. Shaqaaqadan ayaa ka dhacday garoonka diyaaradaha laascanood oo markaasi ay soo fadhiisteen laba diyaaradood oo qaadka keenay waddanka Kenya. Halka qof ee dhintay ayaan ka mid ahayn kooxaha dagaalamay. Waxaana ahaa qof shacab oo ka ag dhow goobta ay israsaasayntu ku dhex martay ciidamada booliiska iyo maleeshiyada, sida uu soo sheegay wariyaha Hon Cable TV ee laascanood Cabdiraxmaan Cali Ducaale. Wasiirka cusub ee arrimaha gudaha iyo qaar ka tirsan saraakiisha booliiska ayaa markiiba gaadhay goobta, waxaana la xirxiray qaar ka mid ah dabladii ku lug lahaa shaqaaqadaasi. Shaqaaqadan ayaa waxay salka ku haysaa khilaaf dhinaca cashuuraha oo u dhexeeya wasaaradda maaliyadda iyo ganacsatada qaadka ka keena waddanka Kenya. Xaaladda ayaa hadda degan, israsaasayntuna waxay socotay xilli kooban. Wixii warar ee kasoo kordha waxaan idinkula socodsiin doonaa wararkayga dambe.